kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale wareysi xiiso badan weli badweynta difaanka ayaan hadba gees ka dabaalanaynaa. Haddii aad arki jirtay mid codkiisa ku heysa, mid majaajilista ah, haddana waa nin gacmaha ku heysa, inta heesaysa ninka maamula ee gadaasha, isla markaasna wax ka dhiga dadkan u macaanay dijayliin. Soo dhawo walaalkii Xudayfa, aad iyo aad umahadsan tahay. Duufaan media ku soo dhawo. Aad iyo aad umahadsan tahay horta. Waxaa maanta kufaraxsanaa inaad duufaan media horta walaalkii Xudayfa aad iyo aad kaga mahadcelinaya dhammaan ummadda Soomaali meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada duufaan media oo caawa farti aan ahay halkaana ka shirin dabaasha warka waa dhanyahay. Su-aasha kore soo qabanaya waqtigaan rabo inaan kusoo qoobo lii noloshaada intaa nooleed wixii kugu qasar badnaa kusoo mabaxay. waa iga qasar badnaa oo ay soo mara inta adduun kunoolaya ha walaa horta niyo waxyaala qaala markaa aragtid waayaabaysa horta wixii iigu qasar badnaa waxay ahayd inaan saaxiibanaa isla socda maqaal aan soo liqdeen waa soo baxnay waa isliya waa soo baxnay adiga waxyara soo dhowr qofba marka magaalada isla joogno oo reeniru asmaa isliya asmaa islaamen saaxiibkay adi jidka intaa maridhoon dhowr qof islaamay wuu istaagay waxa maxaa ku dhacday adigaa lagu yaqaan hadmali islaam wey maxaa ku dhacay maano hadaad hubad tusaalaysa dheer
ويناكا هذا نوينكا